iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ka socda afurinta dadka danyarta hay'adda haro ayaa wada mashruuc lagu afurinayo dadka danyarta Yasiin Cabdullaahi Cali oo ah masuulka hay'adda haro ee fulinaysa mashruuca afurinta ayaa waxa uu ka hadlay hay'adda iyo hawlahaada ay iska leh oo sameeyay hay'adda haro walaalaha Soomaaliyeed oo Mareykanka ku nool weeye iyaga sadaqada la baxay walaalaha Allah barakeeyo waana shaqadooda markasta inay ka qayb qaataan waxyaalaha lagu kaalmeynayo walaalahood haday ahaan lahayd wax cusub oo markaa dhacay ama haday ahaan lahayd wax maxaan ku dhahaa wax looga qabanayo joogta ah labadaba waxay ka qabtaan caafimaadka waxay ka qabtaan waxbarashada waxay ka qabtaan waxay wax ka qabtaan oo kale dadka dhibaateysan ayay wax ka qabtaan runtii deegaamadeenana waagaadamay aad bay uga shaqaysay haddeer waxyaalaha aad ugu mashquulsanayna waxa ka mid ahayd fatahaadii wabiyada wabigii beledweyne si fiican bay uga gurmatay halkaana galabtay sidoo kale waxay ka wadaa waa afur walaalaha muslimiinta ay afurinayaan marka dadkii la baxay sadaqadaas markii hore waxaan leenahay meesha ka keenay wax ka fiican Allah ugu bedelo sadaqa maqbuulna Allah uga dhigo sidoo kale maamulkeeda waa u mahadcelinaynaa guud ee Mareykanka fadhigoodu yahay oo dadaalay oo meel kasto ka mid ah Soomaali joogta inay wax gaarsiiyaan isku dayay iyo walaalaha la baxay wax oo shaqeeyay oo hantidoodii bixiyay waqtigoodina bixiyay oo maalkooda walaalahood ugu deeqay annaguna waxaan leenahay waan gaarsiinay waa u jeedaan waa la afurayaa soo wada insha Allahu gaarsiiyo walaalihiin meelo badanna gaarsiiyo goobaha hadda wax lagu sadaqeeyana goobahan cuntada kaliya ma hayo xataa raashin qallalan mararka qaarkood way bixiyaan marka guud ahaan waxaan rabnaa inaan dhahno qofka soo muslima walaalaha ha uga faa'iideeyo wuxuu haysto hadduu walaalkiis agoon caawin karo hadduu walaalkiis dhiban caawin karo mid sooman hadduu afurin karo sidoo kale waxaan dardaarmaynaa qof kasta oo maxaan ku dhahaa isna wax ku caawin karo walaalihiis ama saxafiyiinta walaalaha iyo haddii iga duubayso warka ahaato inay ugu ku caawiyaan warka inay meel dheer gaarsiiyaan sida lagu bartay runtii gacan weyn bay ka geystaan arrimahan oo kale anigu aad si gaaran saxaafadda ugu mahadcelinayaa meelaha ifdaaraadka laga sameeyo si fiican iyo si fiican bay washaqeeyaan sidoo kale qaybtiina libaaxa halhal idinka bartay idinkana ilaahay cilmigiina idin barakeeyo iyo qalabkiina iyo shaqadiina walaalaha idin barakeeyo walaalaha guud ahaan waxaan leenahay hawsheena afur kooyna u bilaabatay إن شاء الله وأنا سعوني ساولا جامعة عيسى محمود ستار تي في قروي.